hay'adaha amniga iyo dawladda hoose ee Hargeysa ayaan doonayaan wargeliyo anigu maanta laga bilaabo darbigi waan iska qaadayna waan iska duwayna maadaama ninki naga duman waayay ciidina waxba nooga qaban weyday ila meel rasmi ah ka bixi weyna waxa weeyaan 2017kii arrinkaas maantana waa 2023aad waa 6 sano ninkan sheegaya waxa weeyaan wasiirki hore ee maaliyad ee dawladda Dahir Riyale waxa weeyaan Xuseen Cawil aan Cali Ducaale Cawil waxaan ka samaxnay inaan ka dumin meesha ay khaladka ku dhisteen waxaan u ogolaanay in ay deemwaanwaan la galaan oo wixii kharashay meeshaas ay iska bixiyaan maadaama 6 mitir oo gidaar 6 mitir uu kaayaga dul saaran yahay way dabaqooda 3-6 mitir buu ka kooban yahay kaayagaana dul saaran yahay laakiin waxaan arkay in titlekan uu sito ee ah la taliyaha madaxweynaha in shaarkaas uu isagu awood waxaan ku marsanayo dadkiina ugu habranaya maxamed aadan himiro intaan adigu sharci gacanta ku fushanino aad go'aan ka gaarin meena ka habooneyn in maxkamadaha kale ee dalka ay nagu sii gudubtaan arrintan la socodsiiso waxaan markasta baajinayaa arrinkii dawladda hoose way ka cudurdaartay maxkamadda way ka cudurdaartay yacni cid kale oo loola tago taan uma garanayo marka waxay noqotay in anigu arrinkii aan gacantayda ku fushado waayo meesha haddaanu system iyo dawladnimadii ay waxba iga qaban weydo qofkiina uu isoo qabsan waayo kulan waxaan daawadayaal hadda waxay la joogaa fanaanka maxamed aadan himilo oo muddooyinka ku dambeeyay baan saaxadda warbaahinta lagu arag maxamed ku soo dhow CBA balsaaka ujeedadaada iyo farinta haddii ra samxayd runtii kolay inta dee muuqayga garanaysa way garanaysa magacayga waxa weeye maxamed aadan himilo wax badan ayaa aynu ku kala maqnayn kolay oo aydaan iga arkin shaashadaha waxa laga yaabaa in aad halkan imka ka filanaysaan malaha wuxuu soo wadaa program buu soo wadaa ma dhinaci fog ka sheekeynaya may arrinkaas ma quseeyo runtii waxaan doonayay maanta aan ka hadlo run ahaantii umaan soo fadhiisan halkan inaan cid ka dhaleeceeyo iyo inaan cid eedeeyo barnaamijka noocan oo kalena horta runtii waa markii ugu horreysay oo hore uma soo gelin waxa aan doonayay halkan inaan ka caddeeyo waxa jirta dhisme aan ku leenahay suuqa hoose ee waaheyn ku dhow dhinaca mis jaamaca xiga ayaa waxaa allah u naxariistay hooyo oo 2 sano ka hor geeriyootay ay inooga binaysay cimaarad yar oo 2 dabaq ah cimaaradda ma aha laakiin kulli waa guri guri dul saaran waa meelaha meheradaha laga dhigo waxaa jirtay markuu berigii hore meeshu sakad caadi ahayd oo jaajuur iyo laban iyo waxbay ka dhisnayd dee meherado badan oo isku xiga ayaa ahayd taayad waxay ku xigtaa cawil curyaan oo aad caan u ah fooqiisa waxaa jirtay in annaga mar hore la dhisay taayada waxaa jirta cimaarad kale oo dhinacayga laga dhisay oo markii hore iyadu ahayd guri yar oo dee annaga nagu dhegsanaa kadib aan gidaarkii naga dhexeeyey aan ka kacnay aan gidaar dhisanay markii ay iyagu bilaabeen qolada cimaaradda kala dhisatay waxaa jirta in ay dabaqa koowaad waxay soo bilaabeen derbigoodii kii aan ka kacnay naga dhexeeyey bay soo bilaabeen dabaqii koowaad markii ay dhameeyeen ee ay qarsoontay meeshii way joojiyeen kaayagii ayunbay talbiseen cala kulli xaal waxa weeyaan derbigaga ay nala wadaagayeen dabaqa labaad oo dhan wax information aan kamaan aan hayn nalamay socodsiin namay weydiisan dabaq saddexaad bay iyagu saarayeen marka dabaqooda saddexaad maxay noqotay ilaa koodii ka koowaad bay kaga yimaadeen waxay noqotay inay kaagu un sii wadaan taas ayaan ku ogaanay marka dee runtii waxay islaahay malaha islaanta ay hooyaha sagaashan jirkii aan xagga sarbe ay kareen ba ayad khiyaameyn kartaan laakiin kolley dee koblan ma ahayn islaantii dee anay i dhashay anigana ogaaday in qaladka ay nimankaasi sameeyeen markii aan xagga sare u fuulay ayaan weydiiyey sababta arrinkan uu ku dhacayna waxay dhahdeen khalad baa dhacay waana arrinka runtii iga yaabiyay khalad baa dhacay guri guri la dul saaray bay ayay igu yidhahdeen khalad baa dhacay waa niman injineeraha waxa weeyaan waa shirkad dhismaha ma dooni magacooda inaan magacaabay laakiin ku taala halkaa unionka agtiisa injineerkii dhisay nageeya la yidhaahdaa wuxuu igu yidhi khalad baa dhacay marka wixii dee waan isqaybanna wixii arrin khalad muu dhicin baan ku yidhi kufsi baan u arkaa anugu runtii arrinkii waa la galay cala kulli xaal waxaa way qaateen khaladkoodii marka waxaa nalagu soo wargeliyay in aanan ka duminin ee bal aanu la xaalo oo maadaama ay markii hore u garan waayeen inay la xaalaan imika intaa feebar ugu sameeya sidii baan ugu sameynay waa la soo qiimeeyey
derbigii baa la soo qiimeeyay dhulkii ay naga soo galeen baa la soo qiimeeyay wixii dhamaawnaa tahay ku saaxan baan kala saaxanay nootaydu waan hayaa aan halkana ku soo gudbin doonaa wixii baan nolo kala saaxay kadibna waxa dhacday in qiimeyn lagu sameeyay injineeruhu soo dirtay anaguna injineeraan ay kaysanay kuwa dhaxayna way joogeen wixii dhan baa isla qiimeeyay qiimeyntii markii la gaaray arrinkii waxa weeyaan qoladii way ka baxeen arrinkii way waxay nala galeen waxaan ay reergii soo yaqaan ila meereyso ila meereyso markii bixi weynay waxa weeyaan 2017kii arrinkaas maantana waa 2023aad waa 6 sano todobaad ku dhawday runtii ana imaarada aan ka sheekeynay arrinkaasina kala dhex galay waxa le nin runtii aan ixtiraamiga mudan oo wadankan u soo shaqeeyay oo wasiir ka soo noqday waxa weeyaan oo intaas oo dhan waxay soo gaarsiisay habrasho aan u habrinayay isaga oo islaahay odiga ka weynay ku adeer kaabal u fududee u nasteexe laakiin isagu arrinkiigu geejiyay ilaa imkana waxba ka qaban waayay deer runtii waxa aan u igu ilaa halkaa igu soo gaarsiiyay ma garanayo ninkan sheegaya waxa weeyaan wasiirkii hore ee maaliyadda ee dowladdii Dahir Riyale waxa weeyaan Xuseen Cawil aan Cali Ducaale Cawil waxaan ka samaxnay inaanan ka dumin meesha ay khaladka ku dhisteen waxaan u ogolaanay in ay deemwaan nala galaan oo wixii kharashe meeshaas ay iska bixiyaan maadaama 6 mitir oo gidaar 6 mitir uu kaayaga dul saaran yahay way dabaqooda 3-6 mitir buu ka kooban yahay kaayaga aan dul saaray 20 sentimeter maxay ahayd milimitir oo ay ka soo galeen dhulkii naga dhixiyay derbigeygii oo ay isticmaalayaan dabaqa dhexe waxyaabihii oo dhan waan u fududeynay arrinka markuu sii noqday ee aan muddo waayay kolba ila meereysa arrinka galay waxaan go'aansaday markaa inaan dawladda hoose tago dawladda hoose aan tagay arrinkii baan la socodsiiyay arrinkii way eegeen way ku falafagureen isagii baa loo yeeray ma garanayo inuu ka diiday inuu yimi laakiin markii dambe waxaan ogaanay arrinkan maxkamadeedu waxba kama qaban kartay waxaad tagtaan maxkamadda degmada taas arrinkiina la kaashada maxkamaddii baan nimi lawyer baan qabtay waxa weeyaan garsoora ku qabtay kiiskii arrinkii samam baa loo diray markii ugu horeysay wuu ku iman waayey mid labaad baa loo diray wuu ku iman waayey waxaa la qoray baafintii markii saddexaad baafintii iyadoo lagu jiro qoritaankeedii ayuu ninkii garsooraha yidhi arrinkii niyo waxaan rabaa in la iga wareejiyo waxaan markasta baajinayaa arrinkii dowladda hoose way ka cudurdaartay maxkamadda way ka cudurdaartay yacni cid kale oo loola tago taanuma garanayo marka waxay noqotay inaan anigu arrinkii aan gacantayda ku fushado waayo meeshii haddaanu system iyo dowladnimadii ay waxba iga qaban weydo qofkiina uu isoo qabsami waayo dee waxa weyaan wixii aan iska qabanayo weeyaan marka waxaan doonaya inaan wargeliyo hay-adaha ku shaqa leh waxa weeyaan booliska hay-adaha ammaanka iyo dowladda hoose hargeysa ayaan doonaya inaan wargeliyo anagu imikaba maanta laga bilaabo derbigii waanu iska qaadaynaa waanu iska dumaynaa maadaama ninkii naga duman waayey cidina waxba nooga qaban weyday si aan hadhow arrinkan aan loo odhan yacni waxbaad khalad baad samaysteen ayaan u soo fadhiistay maanta halkan inaan la socodsiiyo inaan derbigaa iska duminayo kolle cawilna wuu daawan doonaa hay-adaha ammaanku way daawan doonaan dowladda hoosena way daawan doontaa arrinkan maxamed aadan himilo sidaad aad sheegtay sharci iyo nidaam badalka ka jira intaanad adugu sharci gacanta ku fushanin oo aad go-aan ka gaadhin mayna ka habboonayn in maxkamadaha kale ee dalka inaad u sii gudubto arrinta aad la socodsiiso dee runtii anigu horta waxaan aaminsanahay maadaama markii ugu horreysay la xiriiray dowladdii hoose dee horta marka meesha ay ka bilaabanto waa qolooyinka ku shaqale dhismaha ama dhulka ama wax kasta oo magaalada gudaheega ka dhaca waxba way iga qaban waayeen qoladaasi waayo isaga way u yeedheen wax ay ku wada hadleen iyo may sheegeen laakiin maxkamad ba jirta dadka u garqaado ku taala dowladda hoose dhexdeed tii markaan tegeen waxay dhahdeen arrinka waxba kama qaban karnay waxaad u gudubtaan maxkamadda degmada maxkamaddii degmadeena saan ii sheegayba waan usoo arrinkii waan usoo kiiska ugu yaalaa ilaa himka laakiin garsoorihii saan ii sheegay markii la marayay baafinta in la baafiyo ayuu yidhi ha layga wareejiya kiiskii lawyer baa gacanta ku haya cid kale wax ka qabanaysaana ma jirta dee ma garanayo meel intaa ka sarraysa meel ka sarraysa oo dee aan uga sii gudbo maxamed dowladda hoose iminka aad u gudbisay dacwadaada sheegtay inaan waxba ka qabanayn nidaamkan iminka jiraba amase nidaamkii hore xilka ka tegey dee horta runtii nidaamka markaas gacanta ku haya arrinkaasi uu dhacayo ayunba dee kala xidhiidhaysaa waxay ahayd golihii deegaankee hore waayo arrinkan waxaa 2017kii marka golihii deegaankee hore ayuu ahaa dee maadaama aan anugu aan kiiskayga gudbiyana dee kolley anugu uma arko wax isbedela dee haddii ay xildhibaan cusub meesha yimaadaan dee in arrinkii isbedelayo
لكن كل يلفتون وور قلني يا دوي كيس كا مركا أنت المحكمة دوية اللي وحلق قوانك رواي أنت كيس ورقتي كيس كا جو حاكمك محكمة دا دقمة دي يلا مدرسنا ديو ليرات اه مركا أنا رنتي conclusion كمركا للسوق جيدة وحيابها عن سوء سمية وحن كشة كاني وحن واركي ما دام عن دولتي هو سوق جيدة أو محكمة دي دولتي هو سوق جديه كنت على ده تقوى كرنا قضاء أي كعب دول دارتهاي أو السود أو السود عفسي أو يتري واحد ووجود بتاع محكمة دي دقمة ده المحكمة دي دقمة ده يمي تي كرسور كي وكو هي جعان تكيس كاسي وكعب دول دارتهاي أو سنو ويلي كيس كان يجي جود بيو قف كلو ديبا وحن أركي أما ده عن كرب واقص ده إن هبرشة شرتو الله هبرهني وأنا فهمي كرار رنتي ده أنا قبل مركي هراء هبرشة ويشرتي أو وح كيس كحيل جاسو قارسي وح هاي الاحترام أنا احترامي يعني قف كان وإحنا قد حيان لكن وحنا أركين تايتل كان وستة أهل تليها مدحوينها إن شاركاس ويسوي أود وحن كمر سنة يو تكينا وهبرهني وأرن كار ده أرن كمشت تاجن ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي الكود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو اللهين وقوشي وإشا بليك تيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوقو شقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121